madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa isagoona ka warbixiyey kulankii madaxda dowladda federaalka uu kula yeeshay Sacuudiga. Warbixintan waxaa noo eegaya wariyaheenna Maxamed Faarax Oomaade. madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka mid ah xukuumaddiisa ayaa galabta ka soo degay gigida ay diyaaradu ka aadaan, isla markaana ka soo degaanay Ciqaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne Biixi iyo xubnaha ka mid ah xukuumaddiisa ayaa sanadkan lagu marti qaaday waajibaadka xajka. Haddaba waxaa safarkaasi uu madaxweyne Biixi ku tegay xajka iyo kulamada uu la qaatay madaxda dalka Sacuudiga ka warbixiyey wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed. waxaan u baxnay gudashadii xajka, waxaanu ka mid ahayn wafdigu madaxweynuhu hoggaaminayay dadkii uu boqorka Sacuudigu ku soo marti qaaday. waxaan ku dhahdayay xajka gudashadiisa oo dad fara badan ahaa. xajka waan soo gudannay, shuruudihiisii oo dhanna waanu soo dhammaynay, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. dadkana waanu soo ducaynay, dalkana waanu soo ducaynay, annana xajkaanu gudanaynay ilaahay dhammaantii baahaynoo wada aqbalo. inta xajka gudashadiisii ka bacdi waxa aanu la kulannay dowladda Sacuudiga xilligii ugu horreysay waxaynu kula kulannay wasiir ka tirsan golaha dowladda ee Sacuudiga oo qaabilsan arrimaha Afrika, wasiirka dowladda ee qaabilsan arrimaha Afrika. wafdiga isu dhan buuna qaabilay, waqti aad iyo aad u fiican buu na siiyey. wax fara badan baanu ka sheekaysannay, su-aalaad fara badan baanu jeedinay, isaguna uu na weydiiyey. cilaaqaadka muddo bilow buu ahaa, waxaa nooga muuqanaysay inuu si aad iyo aad u wanaagsanna noo soo dhaweeyey, waqti aad iyo aad u fara badanna na weydiiyey na siiyey. su-aalaad badan iyo waxaanu ka wada hadallay waxay ahaayeen arrinta dalka Soomaaliland, xaaladdiisa, waaqiftiisa siyaasiga ah, mandaqada ilaa iyo maxaan ku dhahdaayey badda cas iyo khaliijka cadameed ee Gulf of Aden loo yaqaano. maxaan ku dhahdaayey mawaaqifta Soomaaliland ay ka taagan tahay kuwii hore dowladaha carabtu ay ku kala qaybsameen, inaan innaku positionkeenna hore aan sii taagannahay, iyagana markaa waxaan isla soo hadal qaadnay inaan ka wada shaqeyno guud ahaan xaaladda nabadgelyada ee mandaqada iyo gaar ahaan inta mandaqada aynu madlaca iskala nahay gacanka cadmeed iyo khaliijka maxaan ku dhahdaa badda cas, inta aynu kaga beegannahay, hadday tahay burcad badeedda, haddii ay tahay human trafficking-ka dadka la tahriibinayo, haddii ay tahay maxaan ku dhahdaayey barnaamijyada maxaan ku dhahdaayey illegal fishing-ka maxaan ku dhahdaayey badaheenna ka dhaca, inahaasoo dhan baan ka sheekaysannay. waxaan isla soo hadal qaadnay Soomaaliland inaanay iyadu haba yaraatee wixii ka dhacay burcad badeed ee dalka Soomaaliya la yidhaahdo qaybta ay kaga beegan yihiin maxaan ku dhahdaayey Gulf of Aden iyo qaybta Indian Ocean-kaba ay kaga beegan yihiin, inaanay Soomaaliland haba yaraatee wax burcad badeed la yidhaahda aanay ka dhicin. inta mas-uuliyadda maxaan ku dhahdaayey bidaheeda loo yaqaano territorial water responsibility-ga dal waliba u leeyahay iyo inta ku beegan, waxaanu kala la kulannay oo mar horena halkani loogu yimi dad fara badan oo maxaan ku dhahdaayey koox ah oo ka socda maxaan ku dhahdaayey ganacsiga iyo dad baalqabeen ahoo maxaan ku dhahdaayey reer Sacuudi Arabiya. inta maxaan ku dhahdaayey qoladaasna waanu la kulannay, si wanaagsan baan uga hadalnay arrimihii ganacsiga ee maxaan ku dhahdaayey ay markii hore halkan u yimaadeen iyo Soomaaliland siday diyaar u tahay. waanu mahad celinaynaa boqorka Sacuudiga iyo waliyaal cahdiga dalka sida wanaagsan ee ay noogu marti qaadeen rusumkii xajka iyo sidii fiicnayd ee naloo soo dhaweeyey ilaa iyo intii aanu maqneyn. markaa waxaanu kuda marti u ahayn dadkii boqorka marti geliyey qasriyada diyaafada loogu talagalay baanu joognay. Geesta kale, warbaahintii ku sugnayd madashaasi ayaa wasiirkaahi su-aalo ka weydiiyey sawirro lagu baahiyey baraha ee bulshada kooxdoodo ay ka soo wada muuqdeen wafdiga madaxweyne Biixi xubno wasiiro oo ka mid ah xukuumadda Soomaaliya. anaga kaayagu waxaanu isugu nimi labadayada qolo, laba meelood isu dhow baanu ku wada jirnay, marna hudheel baanu ku wada jirnay, xaramkana meel baanu ku wada jirnay,
عرفنا ميل بانو كود يشتغلني هل كاسانو نمي سوكو سلانا يو هل كاسي أسان دان لغا ما حدل دان كالانا لغا ما حدل ارتوا حوية هل كان عدو قنا نقول دارين ميسي تقف كالانا نقول دارين معي لله دي يدا أمد دي يدا نلوه ارتاقنا جوابت مر هوران كجوابي داد كانو حانو يسوكو نمي حرام كا داد مسلام هو يسوكو دي يمينو وينو حين داد واي يسوكو دولة دهانو وانو يسوكو آن حين مالا قولو دي يدا ميشي مريسي رغم هورانا لغا أوروهي مشرتو قر مرة بعد لغا أورين دونانا مشرتو كب عدا حار عرفا نبي قحول عليه الصلاة والسلام الحاج عرفا عرفا أنه لما تندو دو سكون دمي ودو أنه سكون نما وانو سسالانو وانو شاكي سنة جواتا سي انتي عنكوي بيك قفل دانتي ورسمي سيد علي ورقا وربا هنتي اس بي سي مغالا دهر جيسي.